Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa saaka magaalada Burca ka kala diray qalabkii diiwaangelinta cod bixiyasha iyo shaqaalihii ka howlgali lahaa gobolka Togdheer iyo degmada Caynaba kuwaas oo maalinta biri ah ka bilaabi doonta diiwaangelinta cod bixiyasha ugu horeyntii goobtii laga kala diray qalabkii shaqaalaha ka howlgalay deegaanada gobolka Togdheer iyo degmada Caynaba ee Komishanka doorashooyinka Soomaaliland halkaas ka dirayeen waxa ka hadlay Komishanka Maxamuud Daahir Jaamac iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Gaashaale dhexe Cali Maxamed Faarax oo bulshada deegaanadaasi si wada jir ugu baaqay in diiwaangelinta cod bixiyasha qaataan maanta oo ay taariikhdu tahay 26ka bisha 12aad 2020ka waxa halka ka ambabaxaya dhammaan goobihii diiwaangelinta gobolka Togdheer iyo degmada Caynabo waxaan u sheegaynaa bulsho weynta ku nool gobolka Togdheer iyo degmada Caynabo guud ahaanba inay isdiiwaangeliyaan ay soo dhaweeyaan shaqaalaha iyo ciidamada iyo dhammaan u heelanayaasha shaqada diiwaangelinta 2020ka waxaan aad u dhiirigelinaynaa in qof kasta ku dadaalo inuu isdiiwaangeliyo si uu u guto xuquuqdiisii muwaadinimo waxaan ka rajaynaynaa gobolka Togdheer oo ka kooban saddex degmo degmada Burco degmada Oodweyne degmada Buuhoodle iyo degmada Caynabo oo ka tirsan gobolka Sool dhammaantood bulshada ku nool inay arrinkaa u diyaar garoobaan inay shaqaalaha ka shaqeynaya iyo ciidamadaba si fiican u soo dhaweeyaan in qof kasta waajibkii uu lahaa uu guto in nabadgelyada la ilaaliyo in waa la tartamayaa cid kasta berinta waxaa la oranayaa meel hebla sidaasay ahay maanta yaan lagaa helin maanta yaan soo dhaweynta iyo ka qayb qaadashada qorshaha diiwaangelinta iyo kaa lumin cod baa lagu tartamayaa degaan kasta waxaa la ogaanayaa tiradiisa qof kasta waxaan ka rajaynaynaa inay isdiiwaangeliyaan waxaan uga digeynaa dadkii horey isu diiwaangeliyey lama diiwaangelinay saddex qolo un baa la diiwaangelinayaa dadkii qaan gaaray dadkii aan xilliga aanay u suurtoobin iyo dadkii duplicate-ka noqday oo mar iyo wixii laba joor iyo wixii ka badan ku celceliyey intaasaa isdiiwaangelinaya iminka khayr baan idiin rajaynaynaa maanta waad aragtaan sida loo heeganka yahay waxaan aad ugu mahadcelinaynaa ciidanka uu heegan hadday yihiin ciidanka booliiska iyo qaybo ka mid a ciidanka qarankaba ee militariga oo dhammaantood ka wada qayb qaadan doona sugidda nabadgelyada waxaanu heegan u nahay inaanu ilaalino ammaanka iyo nabadgelyada waxaan fariin u dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka booliiska dhammaantoodba iyo ciidanka qaranka ka howlgali doona goobaha diiwaangelintu ay ka socoto inay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada inay ilaaliyaan ummadooda oo si fiican u soo dhaweeyaan inay ku xisaabtamaan amba ay ilaaliyaan sharciga iyo nidaamka u yaalla diiwaangelinta amba sida nidaamka ay u sheegeen mas-uuliyiinta Komishanka Qaranka oo aad ugu mahadcelinayo sida wanaagsan ay u daadihinayaan amba ay mas-uuliyadda isaga xil saareen iyo hawsha adag ay u adkaysanayaan anigu u mahadcelinayaa waxaan ciidanka booliiska iyo ciidamada kale ee qaranka ee nala hawlgalay aad ugu mahadcelinayo waxaan u sheegayaa inay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan Cabdirasaaq Koronto telefishinka caalamiga ee Saab magaalada Burco